kooxda umaleynaya inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa ka afduubtay laba macalin dugsi ku yaala magaalada Garissa kadib markii halkaas ay weerar ay ku qaadeen gaar ahaan dugsigan laga afduubtay macalimiinta oo ku yaala deegaanka Faafi oo ka tirsan magaalada Garissa gobolka Waqooyi Bari kooxdan weerarka qaaday ayaa ku hubaysnaa qoryo fudud iyo walxaha qarax waxaana sidoo kale ay burburiyeen baalayadii xaruntii isgaarsiinta ee deegaanka Faafi wararka dheeraadka ee ka imanaya magaalada Garissa ayaa intaas raacinaya in goobta weerarkaas uu ka dhacay soo gaadheen ciidamada amniga ee dalka Kenya iyagoona halkaas ka bilaabay howlgallo ay ku xaqiijinayaan nabadgelyada deegaankaasi